waana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tibin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ee ku daawan doontaana daawadayaal waxa ugu waaweyn: taliyaha ciidamada dabdamiska Soomaaliland sareeyo Guto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxil ayaa ka warbixiyay xadhigga garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil. Sidoo kale waxaa xadhiggani cambaaray ururka xuquuqulaysaanka madaxa bannaan. Wafdi ka socda urur goboleedkaygadna waxay kulan la yeesheen guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilowday howlgallo lagu bannaynayo wadooyinka waaweyn caasimadda. Wafdi hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Soomaaliland Cabdilaahi Abakar ayaa deegaan Kalsheekhe gobolkaasi Sanag ka daafuray wadada mashruuca ceyrigaabo beri ugu dambeysay taagnaa. Barasaabka gobolkaasi Togdheerna wuxuu telefishinka Star ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolkaasi Togdheer. Magaalada xuduudeeda Togwa Jaalana waxaa ka dhacay mudaharaad ay sameeyeen ganacsatada kala duwan ee magaaladaas oo ay kaga soo horjeedaan qorshaha loo sameynayo wararka caalamkana. Daawadayaal waxa ugu waaweyn: ra'iisul wasaaraha dalkaasi Yuhuudana wuxuu digniin u diray dowladda waddankaasi Masar. In ka badan 60 qof ayaa ku dhimatay diyaarada lahay dalkaasi Iiraan oo ku dul birbirtay hawada dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haddana ku soo dhawaada isagoo fidsan, balse intaynan u gelin ayn ku naso noqon qadar xayaysiisa.